السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن كسوغن هاي مقالة نيروبي دالك كينيا سدا وجيدين با مقالة نيروبي ملكياش اللي جوا سعيد كيراجع. وحن هادو كسوغن هاي لايف تايم أو كمبني وين أو كاكوون تمجرة أو كاكوون جيم أو كاكوون مقاعد عنتر لايف. مركو قفقة تميز سوجرتو وسوغلا يا مقاعدة markii uu jiimka kasoo baxana maqaayadu iimaanay cunada dhaydka ayaa laga helaya aan arintaas darteed ayaan waxaan uga iimaanay nin kasta meesha uu joogo tiimkan muqdisho uga iimaadeen anigana waxaan ka iimaaday magaalo kale walaalkayna raagan uu joogay magaalada maadaama uu dadka ugu culus magaalada uu ka mid yahay ugu na saameynta culus waa ku faraxsan Nairobi waa ku faraxsan aan ka Nairobi ugu dheer waashara raag cad yana umaleena raag abd noob bilaab hay maadaama xariga aan jareyno maada waa asla qabanina hay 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 qaw qaw hay hay qaw qaw hay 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 jore nabo ha ha urwana sta hay hay jore mesa hay wa yuha lusa bismillaahir rahiim wa bilaabena galeena mar asxaabtu waa arkeysa maqaayadda lifetime ayaa gudaha u soo galnay maslo maqaayadda Nairobi ayaa laga furay een company-ga lifetime oo ah company weyn ayaa furay waxay ka kooban tahay timajare gym iyo maqaayad een balka waran design-ka iyo quruxda sida loo habeeyay een aad qurux badan tahay meeshan teed kale meeshan qufl bay u furan tahay Soomaali iyo Kenya intaba ku cunteen karaan wax walba ka helayaan ee dalbadan toyn fudud ee jimada u baahan tahay calool weyn leedahay iyo maxal saacan waa la fadhiyaa ha waa la fadhiyaa dadkan af oo luf oo fadhiyaan dad la balmi maahan dad oo wax dalbade waayay dalabkooda isugooyin waa loo keenayaa la socod wanaagsan haddana gudaasi galeena maqaayadan waa maqaayad seer sara loo soo diyaariyay salax inta imaane dalabkaada gudbisine bariis شاح حروة شاح مكسامية محلة كافي كافي يا عدس كافي عدس كافي Where are you from? I'm from Nairobi from Nairobi yeah are you cooker? I'm the waitress waitress yeah I like to sit I'm a family محلة family واحد كلام family اسم فانتي بحيو كتير كبالير يا هاي اي كوكر ميمنا هادي مرك محل لا اذا كفاية عدس واقرت شاح عدس you need a taste شاح عدس ماشان وحو لمان معاميشي دكتر امين سمكا daktarka caruurta waxa ku wargelinaya in uu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hospital oo ku taala dalcada Taleex ka soo horjeedka idaacadda Danan xarunta Beko wixii faafayna kala xiriir telefoonka ah 07969929 fiira gaara qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka caruurta waa uu shaqeynaya wali daktarka Cadees Sheekh Cadees marka shaah milki aan night ma milki shaah ya cadees af Soomaali shaah cadees and marka maqaayada waa meel diyaar san naftirke inuu saxan yahay moog mfaanti mil milki shaah ka ya okay mfaanti shaab miskiid oo ya batay and marka gabar Soomaaliya meeshaan ka keen oo ya soo Soomaalida ee waxa aad dalbato ee u fisirto maxaa dhacay kana dadkooda luqad af ka saayeen dadkooda waxay ka dalbadaanaysiinayaan maqaayad casri ah waaye Kenyati Soomaali inta baa ku joogan Kenyati ma noo tuuri karto adiga igu tuurna aad ma igu tuurtid ha masla he waa iyo halusa waa iyo halusa ma hees ka dhigtay this way maqaayadan marka lifetime waa maqaayad shidan dalabkaadina raba sheekh cadees af Kenyati ku dheh sheekh cadees arwaani Jaya Maziro Maziwa Maziwa Okay Jaya Maziwa Yes Jaya Maziwa Okay Jaya Maziwa Rwani ya Yeah All is meyo And milky Yeah there is milk There is milk There is cows and there is And gila le wa'dena Okay
ان جليو حان الله انت بوالغو هيا دي او باهن اري بريس هذا بريس اكو عرفته برياني برياني سيم اما سي بريس دي رايس برياني مو كسيس رايس يا ذير از رايس صباحيلي اكو هلو سوايا صباحيل مكدلوي والين اسكياتي يا انجلش انت بوكو هلو ام فان سومال لانجويج اوكي ان ار يو سينجل والي خوانا شي سينجل اوكي مديدو سا سينجل مي سينجل مي هي دوزا wala shee single wal nasho relax to igran an wa wareeray gabdhahan la hadal abere ya ko wewe wa kan wa arkeysan nairobi wa iwalo si bisigada en maqayada lifetime waaye wa maqayad cusub hadii aad u baanta nairobi ku taala jamka jam street mail en hadii aad u baanta waxa soo wici kartaa lambarka shaashada saaran ka faa'iideys fursadan ugu dambeyn hal iyo laba maxaa leedahay fiiri waxa isu carfo dhebo ya waxa aan kirno isu carfo dhe ah wa ii gambisa okay en marka intaan ka badan gabadha aanu xanaa khayaan en afkooda ma afna qaano asxaabta la socod wanaagsan shaafta cunay rabna naga khalay shaafta shaafta ma dalbo okay shaafta la isla cunayna asxaabta socod wanaagsan abbi ismail dental clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhamaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray sida ilka gelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah dawooyinka ilka cadeynta oo tayo leh Happy Ismail Dental Clinic waa xarunta kaliya ee habeen iyo maalin shaqeynaysa xitaa maalinta jumcaha waxa xarunta Happy Ismail Dental Clinic diyaar idinku ah idinkuna soo dhameyn doona Dr. Habib Cali Shiniyo oo leh 10 sano oo khibrad ah Dr.ka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa jaamacadda Amud ee magaalada Burama hadaba hadii aad daneeyneysa caafimaadka ilkahaada hore u gaar oo hamoogan xarunta Happy Ismail waxa ay ku taala Tray Biano waxay faafayeen dheeri kale xiriir lambarada shaashada kaaga